هيئة مارينتا مسيبوينكا قرن كالسوماليات ايه صدمة ايا وحاي مغالدا مقدشوكا انتاي داد الشعبا والشوابا يقرح كلابيك سدين دقمدا جلالاقسيا قبل كاهيران قف اسكوسو حري والحاق رحايس كنقرح ييقو باي جوغين داد الشعبا وحانا هيئة داد كاسي كسو داو شايد ديارتا سو اسلحالي كانتاي مغالدا مقدشو قواردا قرمتكا دق دق اهيا دا وعيادا وحايو داولين اسبتالدا كالدوان ايه كويا لا مغالدا مقدشو سيحا لدودا لغو دبيبو agaasimaha waaxda caafimaadka ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Dr. Cabdullaahi Muuse Axmed ayaa ka warbixiyay dhaawacyadan airport-ka magaalada Muqdisho aan maxaal yiraahdaa ku soo dhaweynay oo ku qaabilnay tiro dhaawacyo kamid ah dhaawacyadii maanta ku waxyeeloobay qaraxii foosh xuma ee argagixisadu ay ka geysatay deegaanka Jalalaqsi runtii oo ah fal aad iyo aad u falxun لغونا دباتي داد شعب صوماليا دا خرونتي وحا خوشان آدي آد السوقو حل ساري قار كميدا حلبان دا ديگان كاو بوخر حلبان مالك و ماركتي قادي مسولية دي ماركتي كوها بونيت رونتي هالكاس نا سي آدي آد اوخر سريسا نولا شقيه يو حلبان دا كالي قولها شعب كاو كميدا حلبان سنياري runtii hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka mar walba waxay u taagan tahay caawinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay soo gaarto kuwaas oo maaragtay ay dhibaateeyaan kooxaha nabadda iyo horumarka ka soo horjeeda iyo dhibaatooyinka dabiiciga kuwa ay soo gaaraan oo ay ka mid tahay abaaraha iyo fatahaadaha runtii markastana waxaan u qaaranaa sidii deegaanadaas loogu heli lahaa adeega emergency-ga runtii waxaan caawo noo suura gashay inteenoo iskaashatay in dadka dhaawacyada la keeno magaalada Muqdisho oo aan rajaynayno inay helaan maxaa la yiraahdaa daryeel caafimaad oo hufan waxaan u mahadcelinaynaa xildhibaanada golaha shacabka ugu horreeya xildhibaan Maalik iyo doorka arrintan uu maaragtay ka qaatay waxaan kaloo u mahadcelinaynaa xildhibaanada kale ee golaha shacabka ee iyaguna la danqaday dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay soo gaartay Xildhibaan Maalik Cabdalla Xildhibaan Sanyare Xildhibaan Mursal Qaliif ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u midoobaan wajiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab dalka looga saarayo waxana uu u mahadceliyay madaxda ugu sareysa hay'adda amaareynta musiibooyinka qaranka iyagoo sheegay in ay ku amaanayaan dadaalkeeda ay ku garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaa u mahadceliyo hay'adda maareynta musiibooyinka oo nagu garab istaagtay in dhaawacyadii si degdeg ah aan uga soo qaadno degmada Jalalaqsi oo madaxa caafimaadka Dr. Farax uu nala jooga halkan aad ayaan ugu mahadcelinayaa sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada garabkayga taagan ee Soomaaliyeed ee ka damqaday dhibkaas foosh xun oo loo geystay dadkaas shacabka maanta ee ka dhacay degmada Jalalaqsi xildhibaan Mursal Qaliif iyo xildhibaan Sanyare oo ogna xildhibaan Sanyare nimankaasina horay Puntland cashiro fiican ugu soo dhigay ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo in duulkan shabaab la dhahaa waqtigoodii uu gabagabo yahay waxa ugu dambeeya ay sameynayaan ay tahay qaraxaan joogtada ah ay la beegsanayaan dad shacab oo waxba galabsan fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto in la feeljignaado ummadda Soomaaliyeed ay gasho xaalad dagaal tacsida waxaan la wadaagayaa siday u tacsiyeen marna si lamid ugu tacsiyeenaya dadkii ku dhintay Allah u naxariisto waana la qaybsanaynaa xanuunka shabaab dadka ay dadkooda iyaga oo saaka caafimaad qaba guryahoodii ka soo tagay ay galabta caawo meydkooda u yaallo waxyaalaha ay shabaabku sameeyaan waxaa ka mid ah dadka ay waxyeeleeyaan waxay kaga tagaan saameyn argagax leh sababtoo ah qofkii oo hadda kula hadlayay ama hadda kula joogay baa hortaada lagu dilayaa oo aan xisaabtiisa ku xisaabtaada ku jiro inuu caawo kula cashay cashadii loo diyaarshay ama maanta kula qadeeyo ama waqti kula qaato ama shaqo muhiim u dirsatay marka aad iyo aad baan xanuunka ula qaybsanayaa dadka ay shaabu hoggaysteen shabaab waa cadow waxaad samoodaa cadow waqtigiisii sii dhammaanaya inuu yahay madaxweynuhu siduu dhusamareeb uga dhawaaqay wuxuu sheegay labada degmo oo hadda ka dhiman gobolka Galguduud Galmudug ku yaala marka laga xoreeyo ilaah weena ilaahi raajicuun waxaan doonayaa marka koowaad inaan tacsi tiiraanyo leh aan u diro bulshada Soomaaliyeed ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo maanta
أرحن لاوياشا الشباب قرح لبيك سدين انت اللي متي إلهي نحريست جنة كورابيو انت داو عانتينا الله أبوغا ديو وحان ربا مركة هورينا ان أمهد عليو هي أدى مارين تمسيبوين كقرنك قدومية هذا محمود معلن يو أقاسمها واحدة عافماتك قرقارك دك دك عافماتك دكتر فنح وهل كان إنا لجوغا ورنتي آن ku amaanaya shaqada weyn oo ay qabteen haday noqon lahayd ka jawaabidi iyo gargaaridi iyo gurmadkii abaaraha iyo haday noqon lahayd dhibaatooyinka ka yimaada dagaalada ay arxan laawayaasha shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed oo maanta saacadan aan joogno oo fiid habeenima garoonka aadan cadde aanu ku soo dhaweynay oo qaabilnay dhaawici laga keenay Jalalaqsi.